golada reer gabiley malaha isku halaynta badan ee aad xukuumadda ka qabtaan ayaa aanay waxba ka jirin oo dee waa dhinac uunba tolnimadu ka socotaa iyo maxaan ku idhaahdaa iyo dee taageeranimadu xadhigga faraha badan leh sidaasa waxaan odhan lahaa xukuumadda ay inta yare u hadhay cimri tegey laguma sabootiyo tala xumo. Xogayaha xanaanada xisbiga mucaaradka wadani oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu ka hadlay dhallinyaro maalinnimadii shalay toola lagu xidhay magaalada Gabiley iyo sidoo kale agaasimiyaha xarunta dhexe ee xisbigaasi iyo cuqaal maalinnimadii shalay toola iyagana sidoo kale lagu xidhay magaalada Hargeysa. Waxaanu xadhiggaasi ku tilmaamay xogayuhu inuu yahay sharci darro, isagoo xukuumadda Soomaalilandna ugu baaqay inay xorriyadoodii u soo celiso shakhsiyaadkaasi la xidhxidhay. Gobolka Gabiley shalayto lagu xidhxidhay dhallinyaro ilaa 4 gaadhaysa oo inta markii hore la qabtay nin weriye ah oo dhallinyaro ah, markii dambena ay u tageen 3 kale oo ugu sarreeyo nin xisbiga ka tirsan oo gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada ee heer qaran Buune Cabdi Abiib. Markii ay inankii weriye ahaa soo booqanayeenna, saddexdoodii kale ee wada socday ee Buune Cabdi Abiib hor socdayna lagu daray oo la yidhi idinkuna waa ku jirtaana fadhiista. Sababta wax lagu xidhxidhayana waxaanu u maqalay, inkastoo naan ilaa iminka guntii gaadhin, dhallinyartaasi inay Facebook-ga wax ku qoreen. Facebook-ga iyo afka oo laga hadlaa sidaa iminka aanu hadlayana dee waa kala laba. Marka markay arrintu marayso Facebook-gu uu ka sahlan yahay, inkastoo isagu ka dheereeyo, haddana qofku inuu afkiisa ku hadlo oo dee wixiiba qiraal yahay oo waa macid caayo ama cid kaneeyo, laakiin Facebook-ga dhallinyartu ku wada jirtay ee miidiyaha ahee wax walba lagu qoro, in haddana dadka lagu beegsado oo lagu xidhxidho, malaha waxay ka turjumaysaa inay cagajugleynta xukuumaddu ku haysaa. Masalan, aan idhaahdaba halkaa iminka specific aan kuwa ka hadlaya ee Gabiley oo kale ay cagajugleyntuna markaa badan tahay. Marka qofka marka Facebook-ga lagu xidho inaanu afkana kaba hadli karin ama aanu saxaafad intuu u yeedho kaba hadli karin, marka saxafiga laftiisa laga bilaabo na way ka sii xun tahay oo dimuqraadiyaddii bay dhaawacii ugu weynaa gaadhsiinaysaa. Marka dhallinyartaasi dee qaarkood waa xusbiga, sidaan horeba u sheegay, sida gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarta ee heer qaran Buune Cabdi Abiib, inamo kale oo laba kaloo taageerayaala, weriyaha dee ciidamo odhan karto xusbigu ahaa, xusbigu doonaba ha ahaado nin weriye abaasuu ahaa, 4 nin ee xidhan iyo inta kale ee la raadinayo ee raadkooda lagu joogaba, waxaan odhan lahaa laba qodob oo midina iyaga ku saabsan yahay reer Gabiley ahaan, midina uu ku saabsan yahay xukuumadda maanta talada haysa, waqtiga yaree gaabanina weliba u hadhay. Reer Gabiley ahaan abaal badan iyo godob badan ayaa waxa u gasheen xukuumadda maanta talada haysa ee uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Haddii aad godob badan iyo u gasheen food badanna siiseenna, ficla waxaad filayseen ama sidaad caqliga saliimkiiba ha odhanayo aad filayseen in abaalgud fara badan, oo haddii ay tahay kan godobu galka iyo haddii ay tahay kan foodka badan ee aad bixiseenba, abaalgud fara badan oo ay ugu horeyso in waxyaalo badan oo dee iska yaryari ay u badan tahay in layska dhaafo oo aan laydinku yoongaynin sidaad filayseen, ama arrintuba dee ay tahay bani aadminimadu. Hase ahaatee, waxay u muuqataa arrintu imika in cidda raacsan ama foodka badan ha siiso ama godob ha u gasho ama dee haba ka soo jeeda ee godobta ugu badanna u qaaday ay ku dhacayso ay haddana isla markaa xumaantii ugu badnayd iyo xadhigii ugu badnaaba uu isla iyagii raacay. Waxaa laga hadlayayna wuxuu ahaa masalan ra'yi caam odhanaya
sida gobolada kalaba uga hadlaan deebeli gubedle salaxley caynabo oodweyna mid waliba oo gobolnimo ka dhiman tabanaya ama darajadii iyo b iyo c iyo waxan degmooyinku u kala dalacaan tabanaya uu uga hadlo oo aan dee wax dhiba ho ku jirta ama jirin ee uu raayiga xorta ah hadday degmo dhi yahay tiraaho si hala noo dalacsiiyo dowladdaba weydiisanayso ama mid gobolnimo doonaysa tiraahdo gobol hala noo dalacsiiyo waxa weeyaan anu wax ku jira annagu ma aragno in weliba dhaga wanaagsan lagu dhageysto oo si fiican inta loogu ixtiraamo dadka waxa ay doonayaanna si fiican looga jawaabo hadday gobolnimada gebir ay doonaysa tahay oo xukuumado badan iyo madax badaniba ugu soo ballan qaadeen dee ballanta beenta ahina kulliba way soo baxdaa un hadday been tahay oo ma ma qarsoonto mid waa taasoo waxaan odhanayaa qolada reer gebiley malaha isku hallaynta badan ee aada xukuumadda ka qabtaan ayaa aanay waxba ka jirin oo dee waa dhinac uunbaa tolnimadu ka socotaa iyo maxaanku idhaahdaa iyo dee taageeranimadu dhinaca kalena wax sidaasoo buuranba looma arka baan u malaynayaa arrimaha halkaa ka jira xukuumaddana waxaan odhanayaa xadhigga tacasufiga ah iyo iminka shalaytoo kale hargeysa nuyo hargeysa odayaal iyo waxa lagu xidhxidhay uu ka mid yahay weliba agaasimihii guud ee xarunta dhexe master cartan iyo odayaal kaloo fara badan isla shalaydaa lafteeda haddana gebiley waa ta afartaa dhallinyarta ah ee weriyuhu hogaaminayo iyo guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarta ee heer qaran buuni cabdi abiib la xidhxidhay xadhigga faraha badan leh sidaasa waxaan odhan lahaa xukuumadda ay inta yare u hadhay cimri tegey laguma sabootiyo tala xumo warbal ka fikiro oo xadhiggaa faraha badan leh dhallinyarta iyo ku dhacaya dadweynaha kolley iyo kolleyba dalkani doorasho la-aan maayo dalkani waa dimuqraadi sida la wada og yahay marka waxaad yeelaysaan baan xukuumaddana kula tenin lahaa iyadiyo teeniya xukuumaddayo ay taladana inay qaadataa ay waajib tahay in lala taliyaana ay waajib tahay waxaan kula tenin lahaa dhallinyartaana inay soo daayaan kuwa kale xidhxidhanna ay soo daayaan hadday xusbiga tahay iyo hadday dadweynaha kale tahayba iyaguna ay bal xadhig waxma tare annaga siday daanala tahay haddii iyaga waxu tarayo waa ka isgooniya oo dee iyaga higsigooda qolo waliba balaan bay leedahay haddii ay iyagu qoladan dee kooxdan iminka waddanka haysata ilaa jabhadii soo yara ma garanaysa caalamiinteynaysay haddii ay ugu jirto in xadhigaa badani iyaga wax tarayo ahlan wasahlan maan leeya ku wada haddiise ay talo iyo dadka iyo dadweynaha iyo dadka waddanka lehi talada ay ka dhiibanayaan ay wax ka maqlayaan waxaan odhan lahaa war xadhigga badani waxba ma tare dadka siyaalo kale oo lagu qanciyo sida gobolnimada gebiley dadku tabanayaan oo kale oo aada ka jawaabtaan waxyaalaha dadka aada ku xidhaysaan oo ka jawaabtaan dowladdu kursiga ay leen iyadu ma lehe dadweynahaana kursigoo dalkaa lehe looga taliyo in looga taliyana waa loogu talagalay nimankaa kursiga fadhiyaa haddii madaxweynaha tahay iyo hadday kuwa ka hooseeya tahayba inay dadka jawaab buuxdo oo shaafiya siiyaan laakiin xadhigu meesha kuma jiro waana waxaan meesha ka saarayo waxaan ku soo gunaanadayaa dhallinyartaa reer gebiley ee facebooka ku xidhan inta aanay arrintu intaa kasii ballaadhan in si dhaqso ah loo soo daayo iyo kuwa kale xidhanba ayaan ku talin lahaa xukuumadda tale ku siin lahaa weliba anoo ku daraaya haddii ay soo dayn waayaan lafteedana waxaan u malaynayaa un wax kaga sii xumaada mooyaane inaan waxba ugu kordhaynin waana salaamaya waa maxamed axmed cabdilaahi maxamed xudayfi telefishinka c b a hargeysa waw wasbiilkiisu fiican saaxiib waad ka heshay sama maasha allah saaxib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa